munaasabada ay ku qalanjabinayeen in ka badan 800 oo arday oo ka qalanjabiyay jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali. Tirada ardayda xalfada qalinjabinta loo dhigay waxay gaaraysaa 807 arday oo dhameystay dhowr kuliyadood oo kamid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Soomaaliya. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waana kuwan qaar kamid ah ardayda xalfada qalinjabinta loo dhigay oo dareenkooda ka hadlaya. Magacaygu Cabdi Xaashim haddana iyadoo sidaa ay tahay waxaan nasiib u yeeshay oo ku guuleystay inaan dhammaystirto digriga koowaad ee jaamacadda Soomaaliya anigoo ka qalinjabiyay faculty-ga public administration. Runtii marxalado kala duwan iyo xilliyo adag ayaa ahayd markaan bilaabayay barashada digriga koowaad ee jaamacadda. Alxamdulilah, waxaan u mahadcelinayaa maamulkayga warbaahinta qaranka oo garab igu siiyay inaan heerkan maanta soo gaaro. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda. waxaan ka qalinjabinayaa jaamacadda Soomaaliya maanta. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalinjabiyay jaamacadda Soomaaliya digriga koowaad. bismillaahir rahmaanir rahiim, maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ee aan ku qaatay Bachelor Degree in Public Administration. waxaanti shucuurtay aad u kacsan tahay, aadan u faraxsanahay. xaqiiq ahaantii waxaan ku fikirayaa inaan barashadayda halkan ka sii wado. aan ku Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay ardayda xalfada qalinjabinta loo dhigayay in wixii la baro ay ficil u rogaan, isagoo noogu baaqay xafiisyada dowladda iyo wasaaraduhuba inay tixgelin gooni ah siiyaan ardaydan dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda ee ka baxa jaamacadda Soomaaliya. waxaan ku bishaareynaynaa madaxda dowladda iyo marsarafta faraha badan mar dhigaysanaysa ardaydeenu halkaas ma joogaan. waxaan rajaynaynaa hadday xafiisyadu ku yimaadaan ood shaqo siisaan inta aan shaqo abuurin, waayo waxaan ognahay halhadda badan baa ku dhex jira. waxaan ognahay hadda ardayda dhiganta jaamacadda ku hadda qalinjaban in ka badan inay ordinary shirkado abuureen naajax noo shaqeeya. keliya shaqo doon maaha, shaqo abuurna waa yimi insha allahu tacaala. shaqo abuurna keliya waa yihiin oo iyagaa laga rabaa inay in ka badan shaqaalaysaan bulshada inta kalena ay shaqo u abuuraan. waayo waxaa soo baranaysay wax badan baad soo bartay oo Soomaali geliyay. waxaan rabaa inaad economic factors waxaa ka mid ah dad rumaya halinta yimaadaan oo shirkadihii jiray u noqdaan change agents wax badan bedelaan. dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo sportiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux oo la hadlay ardayda qalinjabinaysay maanta ayaa waxa uu dhammaantii waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, xaflad wanaagsan. waxaan ku cudurdaaranayaa dad iga munaasabsanaa gadaashood inaan hadlo, dad iga aqoon badan inay fadhiyaan, marka ka raalli noqda. waxaan u maleyn hadda horumarka la gaadho waxaa ka mid a dadka ugu mustawa hooseeyaan oo kale inay dadka la hadlaan, marka taas waan ku cudurdaaranayaa. gabagabadii xalfadda ayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya Saalix Sheekh Cusmaan waxa uu mahadceliyay waalidiinta waqtigooda iyo weliba hantidooda u hura sidii ilmahooda ay wax u baran lahaayeen iyo macalimiintii wax baray. idinkan ayadoo waqti asaasi jirto oo dagaal sokeeyo jiro iyo waalidiinta ay ku dadaaleen inay caruurtooda wax baraan, waxaan mahad ulinayaa macalimiintii abaabulay inay jaamacadda ka shaqeeyaan oo dad ardadan wax baran iyadoo marxalad adag la maray. waa mahadsantihiin. ardada waxaa ka mid ah wasiir kuxigeenkaydii Geedi oo ardadan ka mid ah oo jaamacadda soo saaray. dowladdii hore wasaaraddii waxaa ka shaqeyn jiray 1650 injineer ah. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.